بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او وناكسن داود يالكسو دوادا برامج كفلاقين توراركا قضبا دا كجيران دي كوكوسا وبندق دونار داود يالو حاكم النقونية ميدوغا مشارحين تا معاردكا وكودا واقع كرادقال كرنا فرماجو كدي ماركي وريز الوزارة روبلي وسن بدن القار كميدا قدية دي عباشادا كاكينان فرماجو يا رئيس الوزراء الروبلي وقرشينا يا إن عيدما هرم على إيكاسو دابولان مامول قبلاتك قلمدوك سيا ولاد دقالمان مرقوين تاكوشير تاميدوك مشارحين تا معارضك هال كان يا داور يا لدي كوكوسو قد من دونا وضبادا كلاتكو داوان دون تان برامش كينا وحاكم النقونا يا واسيد يا قرشيها قلمدوك كديب كيس كيب بالنبال اي عيرينتي وزير عبد وايل هال كان يا داور يا لدي كوكو فاقدي دونا qodobada kale aad daawan doontaan daawadeyaal waxaa ka mid noqonaya galmudug oo gacanta ku dhigtay erag dil ka geystay magaalada Caabud waaqay maamulkaasi booliska Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen xogta gabdho si qarsoodi ah loo dhoofin rabay iyo mid la dilay waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadeyaal aan ku faaqidi doono barnaamijkeena falqeynta wararka qodobadaas faafayntooda ayaa go'an daawan doontaan daawadeyaal balse markuu ugu horeeyo daawade muuqaalkan la garay oo la wadaaga saaxiibta si uu saaxiibo fara badan u gaaro daawad subscribe ino sar channel ka adigoo furanay gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaalada halkan soo gelino qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga ee nagu la daag waxa aragtay markana daawad ku soo dhaw qodobadii dul markaa soo daawatay intaas ka sii faafaasan anigoo ku bilaabaya golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa soo saaray dalab degdeg ah oo la xiriira gudigii uu ra'iisul wasaaraha Roble u xilsaaray baarista asgartii ay dawladda u qaaday dalka Eritrea oo ay ku dalbanayeen in uu dib u soo magacaabo ra'iisul wasaaraha gudigaasi bayaan ay soo saareen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyntii lagu soo dhaweeyay talaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Roble oo uu gudi heer qaran ah u magacaabay sidii ay baaritaan ugu sameyn lahaayeen cabashada waalidiinta caruurtooda tababarka loogu qaaday dalka Eritrea ee ku aadan xaaladda ubadkooda golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah in uu magacaabo gudi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea iyo eedeemo ay baahisay hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye ee ka qarxay dalka Ethiopia ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay madasha midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalkan ka soo baxay golaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in gudiga uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Roble uusan ka turjumaynin gudi xaqiiqo raadin sax ah maadaama ay qayb ka yihiin gudigaasi wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda ku eedeysan arrintaasi golaha ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan gudigan oo sida ugu dhaqsaha badan dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaada asaga oo ka saaraya mas-uuliyiinta dawladda ee qaybta ka ah dawladda Soomaaliya waa in ay ka waantooda jahwareerka iyo marin abaabinta ay ku hayso ummadda oo ah in ay mar walba gacan bidixeyaan oo aanay si xalaal ah u gudanaynin howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan golaha uu mar labaad ku boorinayaa mudane Roble inuu si degdeg ah u soo magacaabo gudi hor leh oo raali ee laga wada noqon karo oo hanan kara kalsoonida waalidiinta dacwada qaba iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkan ka soo baxay midowga bayaankan ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ayaana u qornaa sidatan golaha midowga musharaxiinta wuxuu soo dhaweynayaa go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ah inuu magacaabo gudi heer qaran ah oo baaritaan ku sameeya dacwooyinka ay soo jeediyeen waalidiinta ee la xiriira xaaladda ubadkooda oo tababar ciidan ugu maqan dalka Eritrea iyo eedeemo ay baahisay hay'adda xuquuqul insaanka qaramada midoobay oo ah in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalada sokeeye ee dalka Ethiopia walow goluhu uu soo dhaweynayay talaabada mudane Roble oo runtii ah mid ka duwan kuwa looga bartay madaxweynaha mudaxleedkiisa uu dhamaaday ee Soomaaliya ayaa haddana waxaa isweydiin leh in wasiirro iyo saraakiil ka tirsan xukuumad eedeysan ay garwadeen ka noqdaan uu kuurgelida eedeemahaasi taasi macno badan ma soo kordhinaysa ayaa lagu yiri qoraalka golaha wuxuu ugu baaqayaa mudane Roble in si ummadda Soomaaliyeed ay ugu kalsoonaadaan gudigan uu dib u soo magacaabo xubno dhexdhexaada oo aan dawladda ka tirsanayn
sida ururada bulshada rayidka iyo madaxda asxaabta Soomaaliyeed qaarkood oo aan marnaba shaki ka imaan karin madax banaanidooda iyo go'aanka ay ka soo saaraan howl qarameedka loo igmaday. Dowladda Soomaaliya waa in ay ka waantoodaa jahwareerka iyo marin habaabinta ay ku hayso umadda oo ah in ay mar walba gacan bidixiyaan oo aanay si xalaal ah oo muuqata u gudanayn howlaha qaran sida dacwadda waalidiinta iyo doorashooyinka dalka. Eedeemaha heer qaran ee ka qaybgelinta ciidamo tababar u jooga Eritrea oo aan nidaam sharci baarlamaani ah loo marin in ay ka qaybgalaan. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu eegno qorshaha galmudug ee kadib kiiskii balanbal iyo ceyrintii wasiir Cabdiwaayeel, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeba ka furay ee shirka wadatashiga isku dubidda wasaaradaha ee siyaasadda maamul baahinta iyo aasaasidda xafiiska xiriirka maamulka. Shirka waxaa si wada jir ah u soo agaasimay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka galmudug iyo kan wasaaradda arrimaha gudaha galmudug, waxaana ka soo qayb galay wasiirada ilaa 9 wasaaradood iyo inta badan agaasimayaasha wasaaradaha galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug Cali Daahir Ciid oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay qorsheynayaan daadejinta shaqada wasaaradaha dowlad goboleedyada galmudug. Waxaa muhiim ah in la aasaaso xafiiska xiriirka wasaaradaha kaasi oo kor joogteyn doona howlaha wasaaradaha galmudug, sida uu sheegay Cali Ciid. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in maamulku uu bilaabayo barnaamij dib u heshiisiin ah, isla markaana ay dhowaan isku keeni doonaan dhammaan beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso deegaanada maamulkaasi. Waxaa kow muhiim noo ah in la daadejiyo maamulka, waxaan dhisaynaa dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka, inta uusan sanadkan dhammaan waxaan dhisaynaa golayaasha deegaanka degmooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Ballanbal, Cadaado iyo Hobyo, waxaana soo magacaabi doonaa wasiir cusub oo yeelato wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo shaqadiisa ugu badan ay noqon doonto dhismaha golayaasha deegaanka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka galmudug Cali Daahir Ciid. Dhinaca kalena daawadayaal, isla wararka galmudug ayaan ugu gudujirnaay, galmudug ayaa gacanta ku soo dhigtay rag dilka geystay magaalada Caabudwaaq. Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal ee ciidamada ammaanka galmudug saacadihii la soo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu baadi goobayay kooxo habeen ka oran nin muruq maal ahaa ku dilay gudaha magaaladaasi. Taliyaha booliiska magaalada Caabudwaaq Farxaan Xasan Xuseen oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa sheegay in lagu soo qabtay rag lagu tuumayo inay ka dambeeyeen toogashada Oodowaa Axmed oo lagu dhex dilay gurigiisa oo ku yaalla gudaha degmadaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaano dheeraad ah oo lagu hayo shakhsiyaadka la soo qabtay, isaga oo Xuseen dhowaana la soo istaajin doono maxkamad. Farxaan ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in ay sii wadayaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Caabudwaaq oo dhacda waqooyiga gobolka Galgaduud. Ugu dambeyn wuxuu ugu baaqay shacabka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidka ku ah amniga guud ee magaaladaasi. Caabudwaaq ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilada salka ku ayaanooyin qabiil, balse waxaa haatan ka bilowday howlgallo ay wadaan ciidamada galmudug oo amniga lagu sugayo. Gobollada Galgaduud iyo Mudug ayaa waxaa ku soo laalaabtay dilal qorsheysan iyo sidoo kale dagaal beeleedi u dhexeeya maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan gobolladaasi. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijka falanqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, bal mar kale aan ku xasuusiyo in janalkeena subscribe tiraahdo aad furata gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalkan la galay si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawo qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idin kugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyay xogta gabdho si qarsoodi ah loo dhoofin rabay iyo mid la dilay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahinta la hadlay afhayeenka booliiska Sadiiq Aadan Cali. Afhayeenka ayaa ka hadlay laba kiis oo kala ah dad lagu soo qabtay iyagoo dhalinyaro u qalqaalinaya safarad dibadda ah iyo gabadha dhowaan meedkeeda laga helay duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 8-dii bishan Juun ee hoggaanka baarista dembiyada ee booliiska Soomaaliyeed ee CID ay soo qabteen 72 qof oo lagu eedeeyey inay si qarsoodi ah dalka uga dhoofinayeen dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin halka loo waday iyo qorshaha ka dambeeyey. Sida uu sheegay afhayeenku, 23 ka mid ah dadkaasi waa dumar, wuxuuna sheegay afhayeenku in dhammaan dhalinyaradaasi la dhoofinayo aysan garanayn
halka loo waday markii ay su'aalo ka weydiyeen wuxuuna ugu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda dhanka kale afayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiqa Aadan Cali Doodisho ayaa sheegay in xaafada Galmudug ee degmada Dharkeenle lagu arkay meedka gabar ah lagu magacaabi jiray Caashe Maxamed Cabdiaziz oo ahayd hooyo 20 sano jira waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aan lagu guuleysan in la qabto cid ku eedeysan kiiska gabadhaasi la dilay isla markaana ay wadaan baaritaano xoog leh si cadaalada loo horkeeno dadkii geystay dilka gabadhaasi guud ahaanna daawadayaal waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka bal mar kale aan ku xusuusin channelkeena subscribe tiraado aad furato kombaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino sidoo kale daawada muuqaalkan la galay si uu saaxiibo fara badan u gaaro qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga inagu la wadaag wixii aragtay tan iyo barnaamijkan kiisa kale inta dib isugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.